kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee jarnaalka dooya dheer midia waa maalinnimo arbaca ah taariikhdu waa 19/8/2020 qodobadaad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey shirka dhuusa mareeb uga socda madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo qoorqoor oo la sheegayo inuu u duulayo magaalooyinka garowe iyo kismaayo wariyeyaal iyo dad kale oo loo soo qaqabtay dilka wasiirkii beeraha ee maamul goboleedka soomaaliyeed ee hirshabeelle maxaa sii kordhiyey amni darrada ka aloosan gobolka gedo kadib markii dowladda federaalka soomaaliya u gacanta u galay go'aanno ka soo baxay shir looga hadlayey amniga magaalada muqdisho oo lagu qabtay isla magaaladaasi iyo waxyaabaha laga soo saaray yuusuf garaadna waxa uu faallo adag uga qoray shirka dhuse mareeb 3 iyo waxyaabaha uga muuqda qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka duurnimo ee jarnaalka dooya dheer midia daawasho wanaagsan iskusoo noqdo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ku bilowna waxaa weli caasimada galmudugga dhuuso mareeb ka socda wejiga 3aad ee shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kaasi oo ay ka maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland shirkani oo habeen hore ka furmay magaalada dhuuso mareeb ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha soomaaliya madaxweynayaasha maamulada koonfur galbeed hirshabeelle galmudugga iyo duqa magaalada muqdisho iyagoo yeeshay kulamo xasaasiya oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo doorashada la rabo in ay dalka ka qabsoonto madaxda ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ka wada hadleen dhegaysiga warbixinta xubnaha guddiga farsame ee tala bixinta doorashada dalka gudagelista doorashada hor u dhaca oo ay madaxdu ka yeelanayaan tala soo jeedinta xubnaha guddiga si ay isula meel dhigaan talooyinka doorashada sanadka 2020 ilaa 2021 iyo qaabka loo gacansiin karo guddigaasi wararka ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in madaxda ku sugan magaalada dhuuso mareeb ay kulamadooda ay ku soo qaadeen sidii ay shirkooda ugu soo biiri lahaayeen madaxweynayaasha maamulada jubbaland iyo puntland oo iyagu horay shirkaasi u qaadacay jubbaland iyo puntland ayaa horay shuruuda adag waxa ay ugu xidheen ka qaybgalka shirka dhuuso mareeb 3 sida in la magacaabo ra-iisul wasaare cusub si ay ugula xisaabtamaan fulinta qodobada lagu heshiiyo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2020 ilaa 2021 xaaladda ayaa u muuqato in ay tahay mid isku caakiran balse madaxweynaha galmudug ayaa si rasmi ah habeen hore ugu dhawaaqay in uu shirku furan yahay waxaana kulankii koowaad ee shir guddoomiyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo dhanka kale warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in madaxweynaha galmudug axmed cabdikaar iyo qoorqoor la rajaynayo inuu maanta ka dego magaalada garowe ee caasimada maamul goboleedka puntland axmed qoorqoor ayaa waxaa la sheegayaa inuu la soo hadlayo madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni isaga oo isku dayaya inuu ku qanciyo inuu ka soo qayb galo shirka dhuuso mareeb qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in uu magaalada garowe galabta uu ka degayo isaga oo uga degaya sidii madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni uu ugala hadli lahaa arrimaha shirkaas kadib markii qoorqoor dhaleecayn iyo sumcad jab xoogan uu kasoo gaadhay marku dhawaaqistiisii iyada oo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay ka maqan yihiin goobta uu ku dhawaaqay inuu shirku furan yahay qoorqoor ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inuu ka degayo magaalada kismaayo markii uu ka dhammaaday garowe isaga oo halkaasina kula kulmaya madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo isaguna ah madaxweynaha labaad ee qaadacay shirka ka socda magaalada dhuuso mareeb axmed madoobe ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in uu qoorqoor kala hadlayo sidii uu uga soo qaybgeli lahaa ama uu ugu qancin lahaa inuu imaado magaalada dhuuso mareeb fikirkooda iyo aragtidoodana ay halkaasi ugu soo bandhigi lahaayeen dhanka kale gobolka gada ayaa la sheegayaa in waayihii u dambeeyeyba ay ka jirto amni darro xooggan senator cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka gado gaar ahaana qariixii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada beled xawo fardaag ayaa waxa uu sheegay in falalka amni darrada sida weerarada iyo dilaalka qorshaysan ay ku kordheen gobolka gadootan iyo markii ay la wareegtay amnigiisa ama gacan ku hayntiisa dowladda federaalk ee
Soomaaliya gaar ahaan markii degmooyinkaasi la geeyay ciidamada ka socda dawladda oo si aan sharci ahayn lagu geeyay sidoo sheegay senatorka ayaa tusaale u soo qaatay qarixi maalin ka hor ka dhacay magaalada Baladxawo ayaa waxa uu sheegay in ku dhawaad 12 sano ay gacanta ku hayeen degmadaasi ciidamada maamulka Jubbaland uusan ka dhicin hal qarax sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu ku eedeeyay in falkaasi ay ka dambaysay dawladda Soomaaliya oo uu tilmaamay in ay meesha ka saartay ciidamadii sugayay amniga ee ku sugnaa halkaas waxaa kale oo uu intaasi ku daray in ay al-shabaab gobolka ay ku xoogaysteen isla markaasina ay weeraro ba'an ku hayaan degmooyinka gobolka Gedo oo dhaca koonfurta dalka gobolka Gedo waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyna muddo 12 sano ah ammaanka waxaa gacanta ku hayay ciidamada Jubbaland oo dowladda federaalka ay ka raacdaysay sidoo kale doolo ma aysan weysan jirin al-shabaab habeen dhexdaas ayay tageen gaadhi ayaa ay ka soo qaateen qofna way dileen luuqa way weerareen oo amniga ayaa faraha ka baxay ayuu yidhi senator Fartaag oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo ay si weyn Jubbaland u cambaaraysay qarixi ka dhacay Baladxawo oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac tiro badan geystay degagale wariyayaal iyo dad kale ayaa loo soo qabtay wasiirka beeraha oo dhowaanta lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle faafahinta dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgalka ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Jowhar kadib dilkii magaaladaasi loogu geystay wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle marxuum Cabdulqaadir Abukar Karaniya ciidamada ayaa waxaa lagu soo warrabayaa in ay gacanta ku soo dhigeen tiro dad ah oo lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen toogashada lagu dilay wasiirkaasi oo sidoo kalena ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2016kii wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dadka lasoo qabtay uu ku jiro wariye maxamed deeq alfa oo ah wakiil wareedka dalsan tv ee gobollada shabeellooyinka gaar ahaan Jowhar saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay baaritaanna ku socdaan wariyaha iyo dadka kale ee loo qabtay dilka loo geystay allaha u naxariistay wasiirkii beeraha maamulka Hirshabeelle sidoo kale waxa saraakiishu ay intaasi ku dareen in marka ay soo gabagabeeyaan baaritaanadooda ay faahfaahinna ka bixin doonaan howlgallada ay sameeyaan howlgalladani ayaa waxa ay daba socdaan kadib markii uu amar ku bixiyey madaxweynaha Hirshabeelle in gacanta lagu soo dhigo kooxihii dilay wasiir Karaniya oo xilligaasi hayay un 7 toddobaad xilkaas kadibna la toogtay isaga oo kasoo baxay masjid ku yaala magaalada Jowhar oo uu ku tukanayay salaada cishaayiga degagale magaalada Muqdishona waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha amniga ku simaha duqa magaalada Muqdisho guddoomiye ku xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa xalay guddoomiye shir degdeg ah oo looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho gaar ahaan sida looga hortagi karo weerarada ay fuliyaan ururka Al-Shabaab shirkani oo ahaa mid xasaasi ah isla markaasina saacado badan qaatay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir maamulada degmooyinka iyo saraakiisha amniga ee ciidamada inta uu socday shirka ayaa waxaa lagu gorfeeyey amniga magaalada Muqdisho iyo sida loo xaqiijin karo si looga hortago falalka amni darrada gaar ahaan weerarada iyo qaraxyada waa ciidamo ku soo badanayay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho sidoo kale waxaa lagu go'aamiyay in la sameeyo howlgallo ballaaran oo lagu baaray xaafadaha caasimadda iyo gaadiidka si loola socdo dhaqdhaqaaqyada guud ee magaalada afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in go'aannadaasi la fulin doono maalmaha ay nagu soo aadan isaga oo sheegay in howlgalladuna ay ka bilaabanayaan guud ahaan ba caasimadda Saalax Dheere ayaa sidoo kale intaasi waxa uu ku daray in mas-uul kasta uu qaadan doono doorkiisa isla markaasina uu jiri doono isla xisaabtan adaga oo dhanka ammaanka oo magaalada lagu xaqiijinayo amnigeeda ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si loo helo amni buuxa oo la isku halayn karo si kastaba shirkani ayaa yimid kadib markii ay sii xoogaysteen falalka ammaan darri ee ka dhacaya magaalada Muqdisho sida qaraxyada waxaana ugu dambeeyay midkii maalinimadii shalay ka dhacay wadada Maka Al Mukarrama iyo Hotel Elite oo uu xigay weerar toos oo qaatay saacado badankaasi oo ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac
dhanka kale yuusuf garaad ayaa waxa uu ka hadlay shirka magaalada dhuusamareeb waxa uuna yidhi waan soo dhowaynayaa waana garab taagannahay baaqa madaxweynaha galmudug uu ujeediyey madaxda puntland iyo jubbaland madaxweynaha jubbaland iyo inay ka qayb galaan shirka dhuusamareeb saddexa sidii ay ballantu ahayd ka qaybgalka jubbaland iyo puntland waxa uu kaamilayaa shirka waxa uuna oofinayaa ballantii ay la galeen madaxda kale iyo ballantii ay qaadeen shacabka soomaaliyeed waxa uu ka qaybgalku ka maqraati kacayaa sida ay diyaarka ugu yihiin in heshiis laga gaaro xaaladda dalka aniga oo akhriyay shuruudaha puntland ay ku xidhay ka qaybgalkeeda shirka dhuusamareeb aniga oo arkay afarta qodob ee dhaliisha ah ee jubbaland iyo soo jeedinteeda haddana qormadani kuma saabsana qiimaynta shuruudahaasi iyo talooyinkaas haddii puntland iyo jubbaland laga qancin waayo qodobadaasi waxaan qabaa in ay ka miisaaniya culays badnaan doonaan marka laga jeediyo madasha dhuusamareeb gudaheeda ama shir duceed saxaafadeed oo ka dhaca halkaas oo laga soo saaro shir ama wax lagu heshiiyey puntland iyo jubbaland igama baahna xusuusin iyo in ay jiraan siyaasiyiinku mowqafa oo arrinta ay qabaan la qabaa waan bogaadinayaa madaxda u madaxweynaha federaalku ugu horeeyo ee dhuusamareeb isku xaadiriyey xilligii lagu ballamay si gaara waxaanu soo dhoweynayaa duqa caasimada oo markii ugu horreysay wejiga saddexaad ee shirkaasi soo xaadiray waxaan xusuusinayaa in shirkii dhuusamareeb kow iyo laba ay ka soo baxeen natiijo wanaag ah oo loo baahnaa laakiin shirka ugu dambeeyey ee ugu muhiimsana inuu ka yahay waxaana mar walba bogaadin lahaa inay soo wada xadiraan madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka aan ku bilownay afar nooc doorasho oo lasoo saaray miiska shirka dhuusamareeb saddexe iyo midka u raba madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo shirka magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug uga furmay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya oo ay ka maqan yihiin jubbaland iyo puntland ayaa waxaa lasoo hordhigay ilaa afar nooc doorasho oo kala duwan kuwaasi oo laga dooranayo nooca doorasho ee dalku uu galayo magacyadani doorashada ayaa waxaa shirka hor keenay guddiga farsamada shirka dhuusamareeb saddexe ee ka baaraandegaya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sannadka iyo bilowga sannadka guddiga ayaa noocyadani waxa ay u gudbiyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada hirshabeelle koonfur galbeed ee galmudug iyo guddoomiyaha gobolka banaadir iyada oo ay shirka qaadaceen axmed madoobe iyo siciid cabdulaahi daniye noocyada doorasho ee guddiga ay soo bandhigeen ayaa waxa ay kala yihiin doorasho dadban oo loo kordhiyey tirada codbixiyayaasha lagana dhigayo boqoliyaha le ilaa kuna taasi oo ergada ay isla soo xulayaan odayaasha iyo bulshada rayidka wada jirka loo dooranayo xil dhibaanada oo dhici karta ka hor februari doorasho isugu jirta toos qof iyo cod iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhacaysa qaar kalena loo qabanayo waxaana codaynaya dad ka badan 1 milyan oo lagu qaban karo ilaa julaay 2021 saddex mid qof iyo coda oo ay codaynayaan in ka badan 3 milyan oo qofa oo qaadanaysa 13 bille waana tala soo jeedintii guddiga doorashooyinka 4 qof iyo cod oo isdiiwaangelinta iyo codaynta isla maalinta ay dhacayso 3 ilaa 4 milyan oo qaadanaysa 9 ilaa 12 bilood sida wararka naga soo gaadhaya magaalada dhuusamareeb ay sheegayaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ku dhegan nooca labaad ee doorashada isugu jirta toosa qof iyo cod iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhacaysa qaar kalena loo qabanayo taasi oo la sheegay inay codayn doonaan dad gaadhaya 1 milyan oo lagu qaban karo julaay 2021 madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kala dilay madaxda maamul goboleedyada waxaana hadda muuqata inuu taageero xoogle ka haysto madaxweynayaasha hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug oo marti loo yahay madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland ayaa ka qaybgalka shirka waxa ay shuruud uga dhigeen in marka hore uu madaxweynaha magacaabo ra-iisul wasaare fuliyo waxyaabaha kasoo baxa shirka iyo in beesha caalamku ay maqraati ka noqoto shirka iyaga oo madaxweynaha ku eedeeyey inuu heshiiskii hore ka baxay
دنگا کل حوگر نسو گارا یا ایا وحا ایشه گیان این وسیر احمد معلی فقی یا وسیر کلاوکا ترسان مامنول که گل مدگا ای کود رویهینی نیس عزیلانا لبا کمی دا وسیر رد اگو میسان که علوس مامنول که گل مدگا یا قرکاو سارانی نیس عزیلانا ایا گاوکا عرائسان این مدحوینا هم مامنول که احمد عبدکاری یا قرقار و ایسو دیبای مدحوینا هد دلکا محمد عبدالله فرماجا قرقار ایا حالای وحا اسمی magayeen madaxweyne yaasha budlaan iyo jubbaland waxaana maanta soo baxay in sidoo kale uu madaxweyne farmaajo ka ogolaaday muddo kororsi sida ay noo sheegeen ila wareediyallahu kalso yaay wasiirka amniga galmudugga xildhibaan axmed macallin fiqi iyo wasiirka degada iyo kalluumeysiga xildhibaan saabir shuuriye ayaa waxaan la aqbali karin waxa ay ku tilmaameen tallaabada uu qaaday qorqor saabir iyo fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya oo si weyn u mucaaradsan dowladda madaxweyne farmaajo ayaa sida aanu xata ku helnay u sheegay qorqor inuu ka baxay ballantii ay wada galeen markii ay ku biireen maamulkiisa taasi oo ahayd in galmudug ay noqoto dhexdhexaada wixii qorqor uu sameeyay lama filaan ayay nagu noqotay marna lagama filanaynin hoggaan sidan u liita iyo inuu si sidani u fudud ku aqbali karo muddo kororsi soomaaliya ku hoggaamin karto dagaal sokeeya waxaa sidaasi yidhi ila wareedyo ka agdhow xildhibaan axmed macallin fiqi oo nala wadaagay farriin wararka ayaa intaasi ku daraya in fiqi iyo saabir ay rumaysan yihiin in qorqor uu saacaday gudahooda dhulka ku tuuray sumcadii iyo sharaftii galmudugga ay wax ka yar bil ka hor ay ku heshay isku keenida dhinacyada kala duwan ee soomaaliya ee muujisay inay noqon karto midda dalka badbaadisa toddobaadyo ka hor waxa uu qorqor ahaa madaxweyne goboleedyada soomaaliya oo dhan mid sameeya sidoo kalena xidhiidh wanaagsan la wada leh haddana waxa uu u xubsiibtay madaxweyne farmaajo waxa uuna ka baxay dhexdhexaadnimadii xogta aanu helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in saabir iyo fiqi ay rumaysnaayeen in qorqor uu ahaa awoodda keliya ee muuqata ee beesha hawiya ku matalaysa loolanka siyaasadeed ee dalka ka socota balse way taasi meesha ka baxday.